بسم الله الحمد لله وبه نستعين على امور الدنيا والدين وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم كلنتي وعن او وناغسن اذا لهانتين بداوديال ميل البود نغ داونيسان كوسو دواد برامج دود علميه ده هو سو قبان قبيسي وزاره هاوينكا ارمها قويسكا iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Jubaland barnaamijkan galabta waxaan dirada ku saari doonaa aan kaga doodi doonaa sharciiga caalamiga ah ee jirdilka waxaan barnaamijka galabta marti ugu ah oo igala qayb qaadan doona gacanteeda bidix waa Saadiye Cabdullaahi Jeyte oo kamid ah hawlwadeenada hay'adda daraasadka SWSC oo isla markaana kamid ah gabdhaha wareelaya xuquuqda gabdhaha waxa sidoo kale ka sokeeyay oo dhinaciga bidix si toos ah u fadhiya mudane Aadan Cusmaan Qalooshe oo isagu la taliye u ah wasaaradda cadaaladda garsoorka iyo arrimaha diinta dowlad goboleedka Jubaland gacantayda midig waa Ustaad Kamaal Maxamed Ibrahim oo ah gudoomiyaha xarunta tababarka iyo cilmiyada Kasmaal oo isaguna barnaamijka galabta inaga qayb qaadan doona jirdilku micnayaal badan ayuu leeyahay dhinacyo badanna waa uu ka imaadaa sidaan ognahay waana arin inta badan ka hor yimaada ama dhanka ah qawaaniinta caalamiga ah isla markaana kamid ah waxyaabaha aadka loogu ololeeyo ama xuquuqda insaanka ay aadka uga hadlaan marka ay timaado maxabiista iyo dadyowga kale in badan laga yaabo in laga tabarsareeyo marka barnaamijkeena si toos ah ayaan u gudageli doonaa waxaana su'aasha koobaad siin doonaa Marwo Sacdiyo Marwo Sacdiyo waxaan rabnaa bal marka koobaad in aad si guud maadaama aad ka shaqeyso arrimaha xuquuqul insaanka laga yaabo inaad u dhundulasho caqabadaha laga yaabo in ay la kulmaan ama ay la soo darsaanba qaybaha kala duwan ee bulshada bal waxaad kala socoto waxaad in yar nooga tilmaantaa ama nooga qeexdaaba jirdilka noocyadiisa kala duwan aad la kulantay ama aad aragtayba intii aad la shaqeynaysay intaad ka shaqeynaysayba hawlahan بسم الله aad ayaad u mahadsan tahay walaalkay waxaan u mahadcelinayaa wasaaradda haweenka iyo xuquuqda insaanka ee hawshan aad u dardargelinaysa sida fiican u wada waan u mahadcelinayaa ETV-ga dowlad goboleedka Jubaland sida habsamida leh hawshan u wado markaan dhahno jirdil inta badan anaga jirdil markaan dhahno ama tacadiga jirdilka wax dadka loo geysto haweenka loo geysto dhowr nooc ay u kala baxaa mid waa mid muuqdo nabarro muuqdo qofka gaaro midna waa mid maskaxiyan qofka looga geysto uu arko in maaragtay la gumaysanayo kaleeto ama laga awood badan yahay kale yani u dareemo maskaxiyan inta badan laakiin Soomaalida jirdil markay dhahdo waxay u taqaanaan nabarrada muuqdo midka qarsoon waa asagana jirdil ama saameyn ku leh qofka bilaadanka hoos u dhigo aad baad u mahadsan tahay Marwo Sacdiyo qodob muhiim ah ayaan isleenahay wad ka dhawaajisay waana u iman doonaa saameynta laga yaabo inay ka dhalato jirdilka mudana Aadan waxaan rabaa bal si guud inaad noogu dulmarto bal si waxaad ku ogtahay adiga noocyada kala duwan ee jirdilka bismillaah waan u mahadcelinayaa ustaad ka noo qaybinayo dooda iyo wasaaradda haweenka arrimaha qoyska iyo xuquuqul insaanka barnaamijkan soo qaban qaabisay iyo muqbaahiyashana la joogo sida Jubaland TV iyo saxaafadda qaybaheeda kala duwan marka koowaad sideedaba jirdilka horta waa fal gurracan oo lidku ah nafta qofka bini'aadamka taas oo ku qeexan laguna diiday xeerarka qaranka u degan shareecada islaamka iyo xeerarka heerka caalamiga ah okay falalkaas way noocyo badan yihiin marka noocyada jirdilka marka la dhoosado inta badan marka analysis lagu sameeyo inta badan waxaa loo kala qaadaa saddex in xutaan mid waxaa la dhahaa physical ama qofka jirdil muuqdo oo daqara ku yaala korkiisiba wax ka muuqtaan waa wax cad oo loo jeedo midka labaad wuxuu noqonayaa qofka emotional in qalbi ahaan moral ahaan qofka loo toojaagareeyo loo dhibaateeyo taas oo waxaa jirta inta badan inaad maqashi moogiye faraxumayn iyo faalaxumayn faraxumayn qofka marka la kufsado kale iyo faalaxumayn faalaxumaynta inta badan waxay keentaa qofka in uu emotional tooja ay ku dhacdo ugu dambeyntii waxaa jirta inta badan mid la dhaho instrumental
instrumental tojaga qofka in la jirdilo iyo wax qalab loo adeegsanayo ama hala koronteeyo ama way iska way fara badan yihiin macnaha instrumental ka noocyo fara badan bay ayid naftarkeed ayaa loo sii mifa FGM ka soo gala waxyaabo kale oo fara badan fircooniga howlo kale marka sideedaba marka laga hadlayo barnaamijkan noocyada kala duwan ee jirdilka anagu si guud baan uga hadlaynaa inaan wax qeexno noocyadii ay kala ahaayeen jirdilka inaan marka hore aan aftiimino anoo aad u ixtiraamayo walaashay Sacdiyo iyo Ustaad Kamaal oo howlahan aad iiga sii dhunduleelo marka intaasay u kala baxaan wixii kale qodobada kale dib aan ka fiirinayna insha Allah aad baad u mahadsantahay Ustaad Kamaal xaggan soo yar aadeynaa bal waxaan rabaa hadii aad wax ku dareyso lafteeda waan soo dhaweynaynaa bal noocyada jirdilka sida ay noqon karaan waxaad sidoo kale ino raacisaa bal wacyiga bulshada ama bulshadeena aan ku dhex noolahay ee Soomaaliyeed heerka uu ka gaarsiisan yahay jirdilka in ku filan bulshada ma laga wacyigeliya ma ku bilaabsan tahay sa bulshada qudhahanteeda bismillaah waan kaaga mahadcelinayaa dadahiyaha barnaamijka sidoo kale waxaan aad ugu mahadcelinayaa honorable Aadan iyo marwadna laga qayb galay sa barnaamijka sidoo kale waxaan mahad ballaaran u soo jeedinayaa TV-ga Jubaland iyo wasaaradda haweenka iyo xuquuqda insaanka ee Jubaland markaa waa si qeexana loo wada sheegay barnaamijka waxaan ka hadlaynaa kaliya waxa tahay jirdil muxuu yahay muxuu u qaybsamaa shuruuc caalami maxay ka qabtaa shuruuc caalamiga waxay ka qabto wax la wada yaqaan way 1949 waa haajira UN declaration UN universal declaration waxa la yiraahdo oo 1949 la saxiixay waxay ka qabto jirdilka wax la yiraahdo torturing-ka wax la yiraahdo international law iyo domestic law labada uu ka yaala international law dunidu waxay isla waafaqsan tahay jira iyo domestic law oo dal walba wuxuu gaar leeyahay marka si guud iyo si gaarba waxa la yiraahdo torturing-ka ama ma fahmaysay jirdilka mamnuuc waa si gaar marka uu soo fiirno dalkanaga ama ma fahmaysay wacyiga bulshada bulshada inta badan kuma baraarugsana waxaad moodaa dadka bulshada ka dhex shaqeeya waxa waaye waxay u badan yihiin 180 dadkii dhashay dagaalada wax ka dambeeyay inta badan dadka dagaalada wax ka dambeeyay cilmiga yar bulshada dunida lama heesano marka waxaan moodaa jirdilka iyo cilmiga aan u leenahay ka bulsho guud ahaan inuu aad u hooseeyo sidaas daradeed marka waxa dhici kara in caqabado badan halka ay ka yimaadaan inta waxaan kala raacin lahaa qaybihiisa honorable Aadan aad buu u faahfaahiyay si guud markii loo sheego physical torturing iyo ma fahmaysay psychological torturing inta kale iska soo hoos galayaan waxa la sheegaa torturing waxa kamida in aad qofku ma fahmaysay waxa la yiraahdo solitary confinement in qofku si gaar ah kaliya aad gooni u xirtid taasaa waa torturing kamida torturing waa inaad qofka intaad qabatid tirada kaliya halka fadhi taasaa torturing ah wax mocking la yiraahdo jira sexual lams wax la yiraahdo jira asna waxa way jirdilku kamid yahay ma fahmaysa shaanin wax la yiraahdo jira in qofku magaciisa la dilo jirdil kamid tahay in qofku ma fahmaysay su'aal honorable aadan qolo sheegay qofku magaciisa la dilo la ceybeeyo wax shaanin la yiraahdo lagu sameeyo iyadu waxa kamid tahay jirdilka iyo qaybo kale oo badan ma fahmaysay marka soo dhaw aad baad u mahadsantahay mudane Kamaal iyo dhamaan ka qaybgalayaasha barnaamijkeena marka waxaan isdhihi karnaa in qeexitaanka guud markaan eegno in fahanka bulshada laga yaabo in siday u fahansan tahay jirdilka in uu ka ballaaran yahay oo uu noqon karo jirdil iyo sidoo kaleba tacadiyo kale oo loo geysto ruuxa dareenkiisa iyo maskaxdiisa intaba waxaan rabaa in Marwo Sacdiya mar labaad kugu soo laabto bal waxaad wax yar inooga iftiimisaa saameynta laga yaabo inuu ku yeesho dadyowga laga yaabo inay la kulmaan tacadigan maskaxiyan iyo bal saameynta ruuxa ay ku reebi karto inta aad la kulantay iyo si guudba inta ay gaarsiisan tahay heerka saameyntaas ruuxa heerkii gaarsiin karta saameynta ka dhalata bismillah horta saameyntiisa way badan tahay waa sidaa sheegteen oo bulshada inta badan kuma baraarugsan oo ma arkaan jirdilka maskaxiyan markii lagu dhahayo qofka gaaray ilmihii yar yar kookaleeto waa uu gaaraa asagano cunugii uu ejkiisa gaarin oo la shaqaaleysiiyo shaqada awooddiisa ahayn uu qaban karin loo diro kale iyadana waa waxaa la dhihi karaa waa maskaxdii maskaxiyan wax ka gaari kara cuniga
جردل كم وغضنا ومركان قيحنا وحنديه كرناس وساس ما ينساش أكيد مرك سامين تيسا وحكيني كرو جردل كقف كمركو جارو أما قبل إني كذي يوكل وديبو جيستو أما رجع كلا يدوم مركو كلا وحاجر جردل أم وقنين وكلا والله استعماله كرنت ذو كلا إن رجحني هو كلا أما قبلها الناس هو كلا ده طبعا وجردل أدو حنوم بدن لكن أنا موقنين إن هذا نسامين لحين وحنديه كرا إنه يحي een wax bulshada in ku jiro kuna badan een hadana ku baraarugsaneen sidoo walaalkay sheego kale een macnaha uu keen karo qofka maskaxiyan uu dhimi karaan si fiican loo garaneen iyo ma aragtay in ay hadana jiraan bo een dadkii lagu sameenay hadana ku qanacsan yihiin magacyo qofka jecleyn oo kale loogu yeeraayo kale hebel waa hebel hebel jis oo adii inta badan waxa la dhahaa een wuxuu ku soo arooraa un تعدي وح وقف كربين ولوجي سنايو مركا ويبدنيه نعيا بدنو ليا أتبدو ما تنتهي مرو سعديو وحن هذا الكاجي كل ده بحنا إن لقي أبو إن عادي بالشدة ده إن وحر لقب سري مرر بدن لقي أبو إن وكان قضي وحن دوري أشياء نلسو عطينا نمر البهدي أدري مثلا إن إيران قطبكو هبون نك هذا الله واجسلي ذهين وإنه كتجنا واحد نلسو وذاي كرتان برتا وزارة ده وينك رماه قويس كي حقول إنسان كدور تقول تكتب لنا كل ده هاي فيسبوك واحد تدو كل نجلسو حري كرتان وأنا ده شاشة ده إنكم بقولين تبرامج كا أنكم جودة شرنا ده نقول لهيت فيسبوك تويتر كي يصيدو كلا إيميل كا مدنا أذن وحن ربع هدي أتقدر يسوع وح أدرم يسوع إن سؤاله هراء لقيت جاي نبع مسؤول وين وحن ربع بل إن أذ يدنا سجود نقود المرتوق قوانين تا عالمي جا وح أيك قبان مشروع العالمي جا سيجار أهنا دل كنا سومالي ما كم يديها يدرل كا كو صحيحة قوانين تا عالمي جا كورت جيسا أما دل عين سبا أما ممنوع عيسا تدلك أستاذ واد مهتسنتهي برنامج كان جردلك أما توجهه سيدو ملف ربضاً ملوك الهرين شروع دا مركات فيرسو حيرك عقابة صوماليا بين الكود كالوريا كانو قضب كيس أفرطانات قضب كيس أفر بقول أفرطانات أفر بقول إليحدن أفر بقول إليحدن إسديد سوحوغ هالليا سفافة حسن ومعناها بين الكود كان وحالة دجي اللي دولة دهورة سياد بحرم الله مركا إلا إي حد معنا كاس استاندرد هان الله استعمال انتي سبضان انت بضان هاد مركا حتى مركا برنامج كان تيرا لوغ ما داما الله باس قرين أرقح سيدة انت بضان مركا أرهم أي سيئون وير أتكالان وحي كل فاقان بين الكود كي لآذان inta badan ay ayay quraanka waxba xogaa qof in marka toojaga aan u soo noqono wuxuu ku qeyxan yahay marka aad fiiriso professional constitution ka waxa jira sida legal framework international framework iyo macnaha iyo penal code ka dhamaan had marka aad fiiriso professional constitution ka federaalka Soomaaliya article 15 marka aad fiiriso si faahfaahsan bay u qeexisaa marka aad fiiriso maxaan ku dhahaa xeerka Jubaland professional constitution ka Jubaland ay leedahay article 10 article 11 qodobka tabnaad iyo kan koob iyo tabnaad waxay u qeexayaan si faahfaahsan waxa macnaha laga qabo barnaamijkaas sidii laga yeel lahaa marka ay noqoto legal framework toojaga ka dhashay macnaha sidee loo wajahayaa markay noqoto macnaha ma ahan wax mugdi ku jiro dastuuriyan markay noqoto kolaba wixii diintana culimada joogta oo ayaga noo faahfaahin doonaan laakiin markay noqoto dastuuriyan xeerka sharciiga waa mid ka weyn waa shariicada islaamka laakiin waxa jira xeerar hoose oo inta badan taas fasirayo marka aad fiiriso legal framework oo national legal framework oo marka aad fiiriso heer qaran international legal framework marka aad fiiriso oo marka aad fiiriso maxaan ku dhahaa penal code ka oo qodobada had aan ka dhawaajinay dhamaantood waxay u qeexayaan si faahfaahsan waliba waxay si aftiiminayaan marka aad fiiriso hadda xeerka penal code ka kala marka aad fiiriso wuxuu qodobkiisa 96 ee xeerka ciqaabta qofka jirdilka geysto wuxuu mudanayaa ciqaabo aan ka yareen 10 sano
قفبا إذا سنة حرنا أو إذا سنة ها إلا أي محكمة كحكمته هدي جردي لوجيست معناها عقابها كتلنا يان وح و و و سفي عمبو قلبك أفرتنات مركات مركات فيري قلبك أفر بقولي أفرتنات مركات فيري سو وأد بوفافا هنا يا مركا وحيابها سرنا وحيابك كعد معاك كل هذا حيرك قاي ويال هير عالمي يو يهير قرن أنت أدبد ما تنتهي حنا نقول بين مدن كمال بلوحان ربع إن السكان رعيسو دين تنا إسلام ك يصيروا كلا دقن كجود سومالي ذا أما بالشدة إن سومالي ذا كل دقنته لبض أبو حي كده هيان قذب كان تشدلك مر لا دوام حسن تهي مركز سجود فيرس دين إسلام ك أما محاكاة دحية دان ران دين إسلام ك يدخن كسومالي محاكاة دحية سومالي ذا دخن كذا دخن كو إذل ودين سعودا بلشوين ككلاتو حتى بلشوين كعربها واحد أركيسا دخن كي وحبه يعني اللي قد بقى دينتي أنا قال لكن دين تنا ذا وحقد بقى أنت هاي دخن كي إسلاميت مركا كلي علاج الجرتاي وحيت هاي دخن كي ونكسني هاي دينتي دينتي إسلام كي هادواي شروع ونو قريهن هير جبلان هير فضلا فدرال إيه هير مفهوم إنترشن ونو قريهن محاجرة كلي علاج الجرتاي وحيت هاي إن لبراكتيز قريهو ها تانا بولشدا waxay u baahan tahay mafahmiisay in loo sameeyo wacyigelin bulshada wacyigelin loo sameeyo u baahan tahay ama dawladda ama waxa la yiraahdo diin islaamka waxay ka qabto diin islaamka dadan saxadiis waxa jira oo warinayna Nu'man bin Bashir u leeyahay mathalul mu'minina fi tawaduhum wa tarahumhum wa ta'atufihim kamathali jasadin wahid kida ishtaka minhu udwan tadaa'a lahu sayr jasadi bisahri wal huma no islaamka mu'mininta nay wuxuu ka soo tusaale qaaday sida harjiro kareeto إذا اشتكى من عضو هداي حيوان كم إذا حنصته تداعى له سائر جسد بسهر والحمى جيرك أنت سكلته وحوقوا عنا سوجد لقمة يا وين يفرقوا حنون تعاوى ومدحوا جرا هذا أنا واسح أنا فرت بكتها وحبيك مقصي لو جيرك وسوى ذا جيدا إسلامك نوع عاوى مركا هل قفضوا دواته هستا إسلامك وسوى ذا جيدا حنوك إسلامك وضع يا مركا سيد صومال وصو في رصدنا دت كنا صومال إذا دخن كنا يوم فهم يساي أهدافتي نبا من هندت توشرين نوطة القلم من هنبا ما كسوف في ده نحرس بدن مفهوم إذا هدان أما إذا جوجني هدان بلشده كله تدنو أدنى بقى سامان ده نحرس بدن لوش نيجين مركا وما بسلين إن أنا تاجرين سامان وما بسلين بقى مركا فيهن ده كان صوبا دين تين إسلام كأه يحررك على ما كان فيهن كليه مركا حب هانا مرة أكو عليه وعيقلي ما هو أنا كليه إن وعيقليه بلشده بيشوف إن وعيقليه بدن الله سامي كليه أبا هانا أبا سنت أدب ما تنتهي هذه أشرت عدو حقدر يسوي صور دوينا قبيه دم ب دود إن ينداو ذي إسلسو قدني وحار دود إن قلبت كجدود إن شرعي عالمي جه شردلك وحنا دود إن تابق جلس السمر كان سوق وان قبسي وزير الدها وين كارمها قيس ك يحوق الإنسان كدول دقولت كتشبلان مرو سعدي حقا سؤال ذي سؤال شو دم بس قلبت عن كسينيو سيد إسلام هذا هاي والو يرين كرا شردلك بلشة ده حدا إن بدن بان إسلام قرن إن لقيا وين وكوب ذي هاي السمر كان oo egba wax la qabsaday aad uma santahay horta anaga jirdil markaan dhahayna Soomaalida wax badan aan u naqaanaa jirdilka wax yar kooban waa laakiin jirdil markaan dhahayna Soomaalida wax badan asoo hoos gali karo carurti iyo macallinka si xad gudub ah u garaacay oo nabarro waaweyn oo muuqda korkiisa uu ku sameeyay sida hore ku soo sheegay gabdhihii awoodooda waxaan ahayn lagu sameeyay gabdhihii oo hadana ragoodi si xad ka baxa u dilay way badan yihiin xad gudubyada marka fiirina Soomaalihan haddana kuma baraarugsanin oo waxa uu maleeyneen inuu yahay xad gudub qofkii lagu sameenayo waxyaabaha looga gudbi karo in ay taasi yaraato ama aysan dhicin waxa kamida in horta bulshada la fahansiyo qofka inuu xaq leeyahay uu yahay qof xaq u leh in aanan lagu xad gudbin haddii ahaan lahayd cunug yar oo xilligeeda gaarin aan la shaqaaleysiinin macalinka inuusan caruurta nabarro aad u muuqdo ama meelo jireexooyin weyn uusan u geysanin qoysaska dhisan oo kale in aysan xadgudub isku sameynin oo kale aanan tacaddi loola kicin gabadhii oo kale in gabadhii wiilka qabo adoonsi inuu wax adsaga adoonsanayo kale uu arkin
تهاي يقف بلادنا وحقوق لأو أركو سن حد جذب كسمين مسكحيينات يمد جريد بو أنت ووجي سنين أيضا نقول سس كوان كلت لنا يا إن تهاي وحني وح لوجي استوقف وحد مسكح دي سكسمين عيو وحن لي هاي دلك هذا عن والناس إذا هذا ميديا هذا شيء نقلته إن عم بعدين نود دلالة عن أصلنا حد جذب ولا جهر تيكرا إن بلشيد لوجو عيقليو إن وقف كله سمين وحيابها وديدا يودن لقي إلى عليو أن لديهن وهذه لوجو سمين وقف كاسي وها oo arko had gudub maskaxiyan loo geysanayo ama maskaxda uu ka dareemayo wax kale een wax ay gelin badan in loo sameeyo bulshada een si wada jirana looga hortago een oo bulshadana looga wacyi geliyo xayn had gudubyada loo geysto ama tacadiga maskaxda mid ka jirka iyo mid kasto ee loo geysto bulshada waan ku siinayaa waxaan rabaa in isla su'aasha mudan aadan aad iyadana ka hadasho Amro Saadi waxay ku nuuxsatay in loo baahan yahay in bulshada wacyigeeda arrinkan ku aadan in sidan si ka wanaagsan mar hadii horeyn aan u sheegnay in shuruucdi iyo qawaaniintii waxay ka qabaan cadahay xageeb uu ka jira gaabiska in laga yaabo in falkan iyadoo aan ognahay inuu mamnuuc ka yahay ama shuruucdo dhan diinta haday noqoto dhaqanka haday noqoto iyo xaqi qaanuunka badan eegno ama xirosaadiyada ay mamnuuc ka tahay xageeb uu ka jira gaabiska sidaas loo yareyn karaa in jirdilka ee waad mahadsantahay usteed ee horta marka koowaad anigu waxaan ahay la taliyaha wasaaradda cadaaladda garsoorka arrimaha diinta qodobkan policy ahaan baan yaan rabaa inaan wax yar aan uga aftiimiyo ee halkay wax ka khaldan yihiin marka koowaad intaan qodobkaydi aan u dhaadhicin baa waxa wax su'aal u baahan intay wax ka khaldan yihiin wax ka khaldan yihiin seedabo waxa jirta dowlad wanaag wuxuu u baahan yahay dadajin waxa maqan oo aad u maleysaa in uu mugdi ku jiro ee wada shaqeynti laamaha amniga ee laamaha fulinta qaybahooda kala duwan iyo shacabka qaybtiisa nugulka ahayd gaab baa ku jira meeshaas marka gabadha sidee ka dhawaajisay Saadi walaashay ee in horta marka koowaad aweyana la sameeyo wacyigelin la isu soo dhaweeyo oo ay wada shaqeeyaan bulshadii iyo laamihii amnigii iyo wasaaradihii justice stakeholders-ki ahaa anaga ka wasaarad cadaalad ahaan markay noqoto waxaan leenahay laba department mid waxa la ADR ama loo yaqaan garsoor dhaqameed garsoor dhaqameedka kiisaskan hadda domestic violence ko kale shaqaaqada arrimaha qoyska garsoor dhaqameedka arrimaha shaqaaqada isfuriinka macnaheedu meelaha u badan xagashada ka imaato jirdil marka laga hadlayo ma aha qof xabsi in lagu jirdilay inaan ku qararno moqte waa in horta jirdilku xaafadu ka dhaca marka waxyaabahan wixiba criminal case weyn aan ahayn inta badan anaga halkaas aan noo furan oo ay howlahan marwalba mideeda kale xafiiskaas anaga noo furan ee ADR-ka ama garsoor dhaqameedka waxa gacanta ku hayaan odayaashi dhaqanka ee bulshada aaminsaneed dadka ee wadanka 20 iyo dhowr sano military ba haystay 30 sano wadu duusana dadka marka hadana dadku waxa loo keenay nidaam federalism ah okay inay fahmaan ee dowlad wanaag inay fahmaan hab dhaqanka dowladda iyo qaabka u jaan qaadisa laamaheeda kala duwan horto ay adagta wax badan baa u baahan in dadka loo aftiimiyo okay sida awgeed anaga marka laba qaybood baan leenahay marka koo waxaan leenahay qaybtan garsoor dhaqameedka oo aan ugu tala galnay bulshadii sida access to justice ay u helayeen cadaalad la heli karaan iyo cadaalad ixtiraam iyo kala dambeyn si loo helo qaybta sa jirtaa oo arrimahan ayada naftirkeed ka shaqeyso mideeda kale waxa jirtaa qaybta xafsiyada waan leenahay correction oo wasaarad ay ula dhil gareyso policy level aan macnaha umbrella-di guud waa ama dalada guud okay qaybta xafsiyada usbuuc had aan ka soo baxno kale waxaan ka wadnay barnaamij awareness oo ay unsoom naga taageertay waan macnaha dadkii in ay naftirkood ay helaan macnaha waxbarasho vocational training yar in ay helaan in ay dawooyin helaan mideeda kale ee legal aid xitaa dadka in macnaha waxa jirta qolo la dhaho macnaha Jubaland Bar Association ama gudiga ururka qareenada Jubaland naftirkood wada shaqeyn baan leenahay marka barnaamij xitaa waxaan hadda abaabuleynaa oo wasaaradda ay dhirinaysaa sidii dadkaas dadka aan awoodin in ayaga ay qareen qabsadaan
أما أبن جرني إني بمال لجرو قف بعدين بيجري ماشي لقولك أسبق تيجي لو مر لها أما شرعي لو مر لها سيبلوح لوجا شاملها أما لوجا جد بلها أنا جرني ناجرة مرك أنا كبرنامج كان سير لوكاب جريو أو لو حكميو لبلا سقيبة وزارة دلالة هاي تاس وحدر وزارة جودي شريكنا ولا شقيسة محكمة قيبي هذا كردونا أتوني جنرالك لما أنتوا معناها وحي للايدة هاي ولا شقين مركا استيك هول رلاس وحاكرون أنا توسيتوس أيضا عن أولا شقينا ومينستري أوف جندا وزارة وحاوينكا معناها بحوذاك بان هاي وزارة وحي لين لين مينستريسك ألين مينتي اسكوحرين باي لين عيقنا في تركوت وحياة فربنا وكروسكتن وقرد حي أغاس مي فهمتي كروس كتن كاس مركو حق وحياة هاي سنحق لي وحاكم من مركو وحياة فربضان جايل جوفينال جاستس كواكم من علمي يريرا معناها جندر كي أو أرهمي قوس كي وحياة بان أو وزارة دهو قامل يسو مركو أنك سي هولهان دادكي أي حال أو هران أنا مركو كوكو بدنينين بان لبا قيبوت بان وحاينا مركو قيب وقرصور رقمات كي أو دادك أي كوكو لسوين انت بادان قريم وطان وضياشة دقنك marka access bay u leeyeen dadku ay tagayaan waa laga dhageysanay wax badan bay xaliyaan mid dadka waa laba xafiis mid haweena iyo mid rag ah waa loo kale waxyaabo fara badan marka aan rag u sheekirin yaa jiraan markaan ogaanay ee saasan u sameeyay qaybta correction queened ee central police station idan la shaqeynayso ee no waa jirtaa marka labadaba directional la siinay legal aid support ba la siinay qofka wacyi gelin sharciyeed ba la siinay kaalmo sharciyeedna waa la siinay marka anagu intaas baan ka wasaarad ahaan intaas aan ka qabanaa arintaas aad baad u mahadsan tahay mudane waxaan soo aaday xagga kamaal aadan doodiisa inta u badnayd waxay ahayd wacyigelinta bulshada ma aha in kaliya lagu koobo shuruucdan sidee u baran lahayd bulshada waxay sidoo kale u baahan tahay in laga wacyigeliyo wada shaqeyn si ay ula yeelato laamihii hawlahan ku shaqo lahaa ay ka mid tahay fulinta oo booliska iyo qaybaha kala duwan iyo garsoorka sidoo kale bal aragtidaada waxaad ku dareysana waan soo dhaweyneynaa sideed kula muuqataa in lagu yareyn karo jirdilka ee waa mahadsantahay horta waxaa jira qodob aad wanaagsan ee wasaaradda cadaaladda Jubaland sameeyso oo aadan qolo shada sheego ah garsoor dhaqameed bulshadu suu honorable aadan sheegay qofku inuu waxa laga inuu dambi galay laga yaabaa asagoo dambi galay laga yaabaa ninku dambi ka galay asaga markii isku fiirin asaga saxnaado hadna ma garan karo xaqiisa qaab oo qaato ma garan karo marka hadii la yiraahdo maxkamad tag qareen qabso oo laalaawashadaas wuxuu arkaaba inuu wax ku lumayaan marka in loo qabto garsoor dhaqameed wax aad u wanaagsan waa ama ta dawladda ay waxay ka qabtay iyo honorable aadna sheegay aniga wax loo midan ku daraa mid ka waad waa in la sameeyo general awareness si good in loo sameeyo yaa sameeynaa marka waxa sameeynaayaan dad well educated ah oo shuruucda aad u yaqaana community aad u yaqaana community aad u yaqaan waxa ka wadaa dumarka iyo dhalinyarada odayaha hadii lagu daro way dareemi karaan wax bulshada ka jira hadii la yiraahdo sababihii loo sameeyay garsoor dhaqameed waxa kamid ah in dadka qaar aysan tahay maxkamad tagaan waxay rabaan sheegan karin xishood baa jiri kara waxbaa jiri kara laakiin hadii la yiraahdo odayga xaafadda loo tago wax walba loo sheegi karaa ma fahmaysaa mid in la sameeyo general awareness in la sameeyo cid sameysa inay noqoto well educated people well educated danka sharciga aad aqoon ooga leh community-ga yaqaana community-ga aad u yaqaan dhaxgalka yaqaana dadka social-ka ah mid labaad waxa waa in la sameeyo community awareness in community loo sameeyo community in loo sameeyo taksi maay xaafad waay in xaafad loo sameeyo xaafada faanole waxa laga yaabaa qaabka looga fahansan yahay waxaan in xaafada farjan looga fahansanayn maxaysa marka in loo fiiriyo xaafadan waxa jira xaafada magaalo ku soo kordhaayo ma fahmaysa xaafadahaas way ka baahi badan yihiin xaafadaha kale markii sababtu waxay tahay dadka ku nool xaafadaha aqoon ahaan ma dhisna dowladahaana ma fahansana dowladda marka ninka kale ee xaafada kale ku nool waxa laga yaabaa inuu at least samhiinta ka haysto wax la yiraahdo qareen iyo maxkamad marka midda labaadna u baahnaan lahayn in la sameeyo haddii ilaahay idmaayo ee community awareness in la sameeyo cidda sameyn lahayn laba shardi laga fiiriyo inay yihiin dad aqoon leh aqoon sharcigana leh aqoonta ma fahmaysaa bulshada iyo qaabka loo dhexgeli lahaa bulshadana aada u fahansan wa maasanta
أدب ما تنتهين وحن مركلة سجارة ومهد علنيا مروة سعدية عبد الله جيت وكم إذا قبلها ولا لي حقوق ذا بالشدة إسلام مركانا كم إذا عن بارياش وشقيه هذا إس دبليو سي محرون تعن باريستا دو مركز سومالي دو حسيدو كلام مهد علنيا مدن آدم عثمان قلاش ولا تليو وزير عدالة قرصوركا يو أرمها الدين تدورت قرد كتشبلاني يو أستاذ كمال محمد إبراهيم واقع سماه جود ما حد كتب بركة يسيدو كلام عن باريستا كسمال وحسيدو كلام هاد قارن قبضن داودياش سيدو توس كبرامج كبلوجي سيلا دمت كيسة كنت احنا اني مقعي واي حواس عبد الرساق نيا برامج كده نلسعود سيني انتم كل بدون برامج كده